الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركله iyo barnaamijkeeni suugaanta oo ay noo soo diyaarisay barnaamij aqooneedka Daaris. Waxaan ku guda jirnay wali qaybihii suugaanta iyo waliba qeexidii maasada iyo qaybiheedii. Marka waxaan soo sheegnay xaraf raac iyo qaybihiisii, miisaanka iyo qaybihii kala duwanaayeen tixda soo miisaanay. Waxaynu u galaynaa kalkan habdhaca. Marka habdhaca laga warramayo laba dhan baa laga eegaa. Midi waa habdhac la soo xigto oo hal abuuradu ka soo xigtaan maasadeena marka la ablaynayo la yiraahdaa waa maasa la dhaxlay iyo maasa la curiyay. Marka maasa la dhaxlay waxaan ka wadaa maasooyinkii hidaha ahaa ee la iska soo gaaray baa qaar laga soo dhigtaa. Qaarna asal baabi iyagu habdhac u yihiin. Marka asal iyo farac oo kale noqonayaan tusaale ahaan gabayga oo dhan waa isku wada habdhac, geeraarka oo dhan waa habdhac, shiiftada oo dhan waa isku habdhac, masafada oo dhan waa isku habdhac, hadaa la kuray heesta iyo qaybaheeda. Kuwo marka waxa jira habdhacooda la soo xigto oo maasadeena hore ee la dhaxlay laga soo xigto waliba u badan maasa hawleeda ama hees hawleeda. Tusaale ahaan waxaan tusaale ka soo qaadan doonaa badaha la yiraahdaa badaha maasada ama godadka maasada, badda hooyada, badda dhiisha ama caanaha, badda maqasha, badda maroodiga, marka inagu waxaanu soo qaadanaa korka xaadin ahaan iyo tusaale ahaan aynu habdhaca tusaale ku bixinayna. Badaha maasadu ama godadka maasadu waa mowduuc dhan oo ballaaran oo de bugaag baabay leeyihiin oo ragga wax ka qoray nin dhalinyaro Cali Ilaahay la yiraahdo buug xabag barsheed la yiraahdo ku sheega Allahu naxariistay saaxiibkay Saciid Maxamuud Kahayro kale buug culumta maasada la yiraahdo badaha maasada iyo qaybahooda ka qoray. Buug kale oo bariftirka maasada la yiraahdo isna jira. Marka godadkiya badaha maasada marka laga warramayo miisaankooda iyo iyagu wasiba iskugu lamaan yihiin. Marka godadka qaar asalkooda jira gabaygu waa god wax kasta oo sida gabayga u dhaca ama maasa kasta oo sida gabayga loo tiriyo de gabayga horena soo aragnay dibna waynu u arki doonaa gabayga iyo qaybihiisa. Geeraarku isna waa bad sideeda u taagan, heestu waa mid sideeda u taagan, masafadu sidoo kale. Haddaba badaha qaar la soo xigtaa jira lagana soo xigto sidaan horeba soo sheegnay suugaanteeni hore hidaha ahayd ee heesawleeda u badnayd. Imika badda hooyada marka la leeyahay hooyadu waxa jirtay maanso ama hees koolkoolineed ay caruurta ku sabaalayso. Mar ilmaha gaajoonaya ay ku aamusiiso ma bahaba socdaalay socdaalo suba ku raagay mareerkiina saboolo suba ku siinin manaaskii baa gabnoobood godolka weeday. Mar hooyadu ilmaha ay ku isagoo gaajoonaya ku aamusiinayso maray sidiisaba ugu aamusiinayso ayaa dilay oo dagaalay. Luuqda marka hooyadu ay heesta ilmaha ku sabaalaysa ku fadhido ayay maansayahanadii dambe si ay u soo nooleeyaan badaha uga soo xigteen habdhacooda oo halka maasada hooyada hoobeeyo baa dhaxtaalo ah ayaa dilay oo dagaalay. Allahu naxariistay maasada la yiraahdo anuunba hooyadaaya ee hadraawi habdhaceedu halkan uu ka soo jeedaa badan hooyada. Hunguri calaf baa xukuma hantina dhaqan baa shushuba dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhaxyaal hoobeeya hobaala wanaagsanowa ayaa dilay oo dagaalay ayaa door kulul ku jeexay. Haddaba fiirso macnaha waxa habdhaca markaan ka hadlayno qayb kasto isku si u dhacdaa waa isku habdhac ama waa isku god ama waa isku bad baa la odhanaya. Intaan dusha kuugu heesay hawraaraha kugu amaanay intaan hablo kuugu faanay hilaada fog bay lahayde. Waa maasadii hadraawiyaan u bahooyadaaya luuqdeeda hoobeeya maxaad weydeed u waalan maxaad anna ii wareerin
marka habdhaca maanse kasta oo habdhaca leh waxaa la odhanayaa habdhaceedu waa badii hooyada. badda dhiisha ama caanaha waa ta hooyadu ku lusho. hooyadu markay caanaha lulayso ay rabto inay subag kala baxdo caanaha dhanaanay ciyaarta waxay hooyada bari joogtay ta galbeed joogtay ta koonfur joogta si isku midabay bal luuqda heesta haanta u dhici jirtay sida caruurtuba ay isugu wada luuqtahay. haantii qabay qoor yar laba qaar lagu kala jar laba qaalin kugu boobtay qaw dheer lagaa soo lul. heesaha haanta nayaa dhucdhuca dhabar yar waagii dharaarowye geelii dhabaha qaadiye shoomaba dhanaanaatid. waxa ku fadhida badda maansada caanka ah ee sirta nolosha la yidhaahdo. qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan weeye sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii deynin. isla haystii haanta ayay hooyo haysisaa hooyo haanta lulaysa odhanaya gacantayda kuma goosan haanteedii sheegaysa gacalkay imuu siinin waa gorof aan xooleeyey oo guri ka soo qaatay. sirtii noloshana maxay odhanaysaa saaxiibkayow heedhe safar baan ka imi dheere marka hore salaan diiran marka xiga samow heedhe. marka waa badade inaga lumi lahaayo ama inaga halabuuradeennii hore soo nooleeyeen. ninka la yidhaahdo Martin Orwin oo dhalasho ahaan Ingiriis baa wuxuu ku takhasusay afafka semitic iyo kushitiga. marka waxyaabaha wax ka qoro Soomaaliga oo kale 2004 raadiyo faana waraysi uu siiyay baa wuxuu yiraahdaa maansada Soomaalidu faana waa idaacada Soomaali ku baxdo oo xaga Ethiopia ah 230 badood buu lahayn jiray wada. markaa suugaanta carabtu barbadhigay 16 bay taasi lahayn jirtay wada. marka inaga maansooyin godadkeenii hore waxa inaga lumiyay badi wax qoraal la'aan iyo qalin la'aan aan dadkeenu maaragtay qaar wax qora ahayne bulsho afeedahayo intanba waxay nagu soo gaadhay kala xifti. badda maqashaa jirta macnaha waa heesta maqasha loogu hayso maqale warlaay ma lagu waramay waxa weerar dhacay waxa waran dhul galay waxa weysa taal in cali la dilay oo cumar la dilay oo ciidan hadhi. badda isagoo soo dheeganaya Allahu naxariistay gaariye baa riwaayad gaariye leeyahay oo la yiraahdo eed hooyo laga galay. runtiina riwaayadaha aadka u muhiimka ah ay tahay in la qoro oo bulshadu wax ka barato. waayo riwaayaduhu mar baynu barnaamijka kaga warrami doonaaye kaalin waxay inoo buuxiyeen markii la magaalada la soo galay banaaneed oo markii miyiga la joogay dadkeena wacyiga waxa ugu filaa waalidka oo nolol baahsan ma ahana nolol iska kooban bay haydo dadku is yaqaano hab dhaqankeeda laho bulshadu macallin guud tahay oo la kala xishoodo la sariigto. laakiin markii magaalo la yimi wax badan oo naga qaldamay ayay riwaayaduhu kaalinta buuxiyeen. waayo bulshada marka saa loo eego sawirka bulshadu leedahay ayay riwaayadu ka warramaysay soo noqon jirtay inteeda xun iyo inteeda wanaagsan. Allahu naxariistay ma saadra waliya waxa ku jiray suugaanka hadalka iyo surrada iyo murtida culus erayada saddex maran halka laga sameeyo hadba lagu salaama. oo halabuurkeenu bulshadeena waxay ku wanaagsantahay inuu horkeenay waxay ku liidatay iimahaana uu tusayo waa kana sawirkan aad leedahay is eego waxa iska saxbay ahayd. marka riwaayada eed hooyo laga galay tix ku jirta badda maqasha ku sargo'an. marka inan uu nin xumeeyay ayaa arkaysa ninkii hore xumeeyay intuu inanimadeedii ku cayaaray uurkiina kaga dhaqaaqay ayaa arkaysa gabadh kale oo wixii wiyada ku sabaaliya beentii uu ku soo xirgeliyay u sheegaysa. marka iyadoo gabadhii waaninaysa ay ku oranaysaa inantaasi bii waa warlaay weel yahay baxsanee bixisadu wadaa habaraarshishiin laasbiira iyo biyihii ajaa kuma baxa haraad bii waa warlaay baantayda hoo bur hadaaqin suna. habaraarshishiin barashishigu waa erayada adeegsi la'aanta inooga lumay oo marka ay sameento sumal xaddo sumalku maaragtay saarto ay xilligeedii ahayn ku rintaa la yiraahdo way barashishiday. marka habaraarshishiin laasbiira iyo biyihii ajaa kuma baxa haraad. marka badii maqashay maqale warlaay
ma lagu warramay waxaraha iyagoo badanooyinoo baqaya idin labalabe marka bii waa warlaay baantayda hoo aniguba basraay barigaan yaraa waan boodi jiray bartaa taal hadeer gogoshaasi baasanigaa ku baay bii waa warlaay dacaw baadi helay ma badbaadiyee bilicdaada ugub dhayladaada bilan bahal qaba hamuun ha u soo bandhigin marka badii maqasha waxaa la odhanayaa waa isku habdhac oo habdhicii badda maqashay leedahay badda maroodiga waa heesto caruurtu ku cayaari jirtay maroodi cadhoole markii col la sheego cadaada ku meere hashii cusub waatan marka badaha ku sar go-an ayay isku habdhac yihiin tusaale hees gaariyale hasha cusub laydhaaba waxay tidhahdaa haddaad caqli leeday intaad cilmi baadho carsuuqa madoobi cidduu yahay soo hel manaa maroodi cadhoole markii col la sheego cadaada ku meere maxay carooga saboolka adduunka ku ciilan caroogu wuxuu ahaa carooga iyo bigalka iyo garida iyo waxyaabo kala duwan bay ka samaysnaayeen waa la afuufi jiray marka reerku uu guuro ee uu kala maaragtay horeeyo ayaa la isugu joojin jiray marka xaalada iyo xilliga jiraan la rabo in la isu soo baxana waa la isu afuufi jiray marka wuxuu leeyahay anigu waxaan ku hadlaa codka dadka baahan bay maasadeedu u heelisaa u jeeda carooga saboolka adduunka ku ciilan anaa cudha haysta afka hore anaa cabdilaahi wargayso waa caydha anaa carabkayga xamaal ku cabaayo u diiday cirweyne inaan ku casuumo marka badii maroodiga maroodi cadhoole marka waxaa ka mid a iyaduna maasada heesaha hore ee caanka ahaa kuwa laga soo xigtay ciyaar baa jirta la yidhaahdo baarcadde baarcadduhu waa nooc ka mid a inta badan wuxuu ka mid yahay baarcadduhu ciyaar dhaqameedyada marka heesuu lahaa heesaha la habdhaca ama tixaha la habdhaca ee halabuuradan dambe sameeyeen ayaa la odhanayaa waa habdhicii baarcaddaha ay leedahay tusaale ahaan baarcaddaha waxaa ka mid a ninkan heesayeele haddaan casarkii caraabo haddaan dawga cagta saaro ciduun baan heli lahaaye casaankiinaa i hoday habluhu gaagaabanaa magudun baa lagu jarjaray magalabay wada dhasheen waa xifaalaha ku jiro dee lagu kaftami jiray ciyaar dhaqameedna marna waa laysku dacaydayn jiray marna waa laysku ammaani jiray marba laysku halxidhaalayn jiray xasan geni baa wuxuu soo xiganayaa wuxuu samaynayaa tix baarcadda ahoo dee uu ku waaninaya dadka wuxuu leeyahay wakhtigu wuu cararayaa kugana way wada socdaan ibleyskuna weheshi ma leh indhaha labadooda wiil u diidinay kaa walfaan dhaguhuyay u wadanaan wixii weynaheen xarimay marka wakhtigu wuu cararayaa kugana way wada socdaan ibleyskuna weheshi ma leh maansida xasan geni waxay ka soo jeedaa badii baarcaddahay haddaan casarkii caraabo haddaan dawga cagta saaro ciduun baan heli lahaaye casaankiina i hoday marka laga warramayo habdhucu mar waa sidaa mara waa si tixda lagu fadhiisiiyo tusaalahaan sidee loo fadhiisiiya marka leeyahay dhadhansiga tixduu saxaa oo tixdu iyadoo xaraf raaceedii iyo miisaankeediiba wadata haddii habdhicii weydo waxbaa ka kharibma tusaale ahaan waa kala hormarin laba erey la kala hormarinayo si habdhicii u saxmo soo soco sacdiya xaajiyey waan ku sugayaaye waa tudcu gabaya iyadoo sidaas haddaan isweydaariyo sacdiya xaajiyey soo soco waan ku sugayaa ta hore waa tixta dambana waa tiraab xaraf raac iyo miisaankina waa iskaga mid laakiin habdhicii bay ku kala duwan yihin soo soco sacdiya xaajiyey waan ku sugayaaye iyo sacdiya xaajiyey soo soco waan ku sugay gabaygeysii waxaa ka mid ahaa laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xoog haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beegay hadduu odhan lahaa waa gabaygay ku jirtay abaal badan abaal bara abaal bur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedel beerka ka ogsooni marka wuxuu leeyahay laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xoog haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego hadduu odhan lahaa
haddii biixiyaha eebbahay iskugu kay beego xaraf raacina waa caadi miisaankina haddii la tiriyo waa caadi laakiin habdhicii baa maqan gabayga oo gabaygu dee qaab buu u dhacayay marka labadaa qaab ayaa habdhaca inta badan u yimaadaa weliba habdhaca waxa aana dee kan badaha markaa dee tusaalun baan ka soo qaadanayay xaraf raac miisaan habdhac qaybtii qeexidii maansada intaasaan kaga baxaynaa waxaan kalka ka xiga ku xigsiin doonaa qaybaha maansada u qaybsanto afarta qaybood ee maansageed maansagole maansaguri iyo maansa gaban intaan kuwaa isugu iman doona waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh